dowladeed tartanka abuurka ganacsiga ee u dhexeeya ardayda jaamacadaha Soomaaliland. Waxaa tartankan ka qayb galay jaamacadaha ugu waaweyn dalka oo ay ka mid yihiin jaamacadda Camuud, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Golis, jaamacadda Burco, jaamacadda Badr, jaamacadda Adna, jaamacadda Frans Fano, jaamacadda Abarsatag iyo jaamacadda Rift Valley. jaamacadaha waxay ku tartamayaan fikrad ganacsi. Cidda ku guulaysata waxay helaysaa abaalmarin uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee Premium Bank. Abaalmarintaba waxay gaadhaysaa $10,000.